السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا أدي ندي سلامي كسود وهذا قناة القوم إسراء ديكور أدي أمها سنتين ندي أتمركو وهرس أنا صوب وقتها سبسكرايب أنا قوي لوبين لايك يا شيرتي كومنتي كانوا وادني يعني إيش على كومنتي ورأيينا في لايك تنا وحي إيمو جينا سا فيديو يد أجعشين أنا المرة والبقى ندي صودوبه سو مرك أيضا ويعاوني هدي فيديو وقت كيشين اللايك بدن أتسرتين أوكرا مرك ما أنتم حيدنا على استي على بير أنسو إبسدي أون متقنا aan rabay inaan idin kaga faa'iideeyo meelahan u soo isticmaaleen aan idin sheegi doono aan alaabahan ma hayaa soo iibsaday actually video waan duubay laakiin waxa hilmaamnaa idin la soo share gareen insha Allah videogaana aad ayuu iga dheeraaday markaa waxaan kaloo idin la soo wadaagi doonaa dukaamadii aan ka soo gaday waxaan soo iibtay bahalkan yariiska flowerkii isku jiraan flowerkii bahalku isku jiraan laba xaba ay kala ahaayeen aniga isku soo dooqday sida aad arkaysiinba waxaan kaloo soo iibsaday bahaladan oo sekerheedka ilmaha u fiican een mataqana armaajooyinka iyo meelaha ilmaha ka furfuraya sida armaajada dharka kale midda qashinka een midda maxaan ku iraahdaaye een maacuunta yaani armaajada decoration aku xareystid oo kale carruurta ka furfuraan especially ilmaha halka sano ilaa 2 sano 3 sano u dhaxeeyo way furfuraan armaajooyinka aad u jecel yihiin aniga especially gabdhahi jikada iyo digsiyaalka ee meesha decoration ku xareysto armaajooyin gaaban marka aad iga furfurayeen soo waxa soo iibsaday bahladan sida u jeedin aan waxaan kale un soo iibsaday saxmankan oo saxmadanka waxa waa decorationka oo lagu quruxsado miiska oo miiska oo qadada ayaa lagu quruxsada actually cunto lagu ma cuno ayaga waa just for decoration markii aad dining setka oo kale aad dining aan soo saaranaysid oo casho kale to dadku imaanayo kale ayaa lagu quruxsada ayagu waxay ii yaaleen oo wada cadaan waxaa ka wadaa muraayad la iska dhex arki kara ee tahay laakiin waxaa soo iibsaday ayagoo silvergan ah madam silverga aad aan jeclahay kalarka silverka markaad silverkaas ayaan soo iibsaday alaabo badan ayaan soo iibsaday actually waan idin kaga faa'iideyn doonaa plus dukaanka aan ka iibsaday alaabtan wuxuu ahaa 170 ayuu jabiyey aad ayuu soo jabiyey bahaladan ayay ku qaali ahaayeen ayaan hore tagay dukaanka waan fiiriyey waan ka tagay waan rabay laakiin actually right now xilligaas uma baahneen soo anigu hadda maalin kale iska socda ayaaba waxaan arkaba ayagoo raqiis ah marka saxmankan waan soo isticmaali doonaa decoration yar oo qurux badan ayaan kusoo samayn doonaa walaalahay waan idinla soo wadaagi doonaa hadduu ilaahay nafta ii dhaafo waxaan kaloo soo iibsaday bahalkan halka mata ama waxaa la dhahaa bahalka oo inaa la kufu celiyo ama sid bashada celiyo waaye musqusha especially musqusha oo meesha qabeeska iyo midda oo meesha istaaga labadaba waa dhigan kartaa si ilmaha u sabiibixin ama dadku waaweyn xataa u sabiibixin ayuu kaa caawinaa marka ani badanaa ilmaha badanaa musqushaas ugu qabeystaa marka si iigasa sabiibixin ayaan usoo gatay waa ninka waaweynka yacni sabiibaxshada xooga aqliya qabna iska ilaalin karnaa laakiin ilmaha ayaa iigu muhiimsanaa aan usoo iibsaday bahashaas sida aad aragteen waa in tusay bahalkan soo ma ahan sida uu kala furmaayo gadaashiisa dhibac dhibac ayuu leeyahay dhibcahaas ayaa dhulka nuugaayo dhulka ay qabsanayaan and then ma ku dhicisid aad ayuu u fiican yahayna waan loogu talagalay meelaha qoyaanka iyo biyaha in la dhigo waxaan kala soo iibsaday shaambad alaabta midaana iibsada oo weynta ah ilaa waxay kugu filan tahay 25 week waa almost 25 week waxaa waa adiga 6 bilood 5 bilood oo kale tabaye markii taas aanay kugu filan tahay markaan waxa sameeyaa bahashan oo meesha ii saar mar walba aragteen diski meedal ayaa ku qoran waxa waaye alaab shampoo ga alaabta lagu dhaqo bahashas ayaa ku shubtaa and then meesha saar mar walba ka isticmaala midaan weyntana waa iska xareebayo qasaalada ii taala soo ma aha soo aan shambadaas waxa ugu baahdo waa inaan miiska meesha alaabta oo cuntada lagu kariyo aan ku dhaqdo iyo haddii alaab yar markaas ay ii taala oo express ah ugu baahanahay marka shaambada sidaas ayaan usoo maareystaa ayadana idinla socotii ayaan rabay waxaa kaloo meeshaan ii yaalo my favorite cream kareemkana waa kuwaalan tahay idii doontiin laakiin kareen aad u jeclaha waaye kareemka nibeeyaha saa'id u fiican yahay
inkastoo aan ilmaha u marinin kaligiis oo u dhaxdara kareen kale oo ilmahayga loogu talagalay ayaa jir qas ah wax yar ku dhaxdarsada si uu caraf yar oo igu noqoto ayaan isku daraama ahna ilmahayga uma mariyay adways aniga ayaa marsado iyo mataqaana faamilka intiisa kale tolaak aad u caraf badan yaa soo ilmahan carafta badan waa ka ilaaliya maadaama yar yar yihiin gabadheeda weyn naqaska iyo waxaas ay ku dhalatay markeeda horetaba oo xataa sanka laga qalayso carafta waa ka ilaaliyaa marka waa arkaysiin nebaya kareem my best kareem waay kareem aad u jeclaa waaye walaalaha inta isticmaalayna kuli way arkay yani way yaqaaniin oo in hadda la baro uma baahno marka kareemkan maasha allah I love this kareem bahashan ayaan iyadana soo gatay bahashan shumac ayaa ku dhex jiro fideoga guriga hooyo aan soo duubay ayadana hooyo sidan camal ay mid ah ayaa qabtaa like hooyo iyo waxaa ka jabay kan korka qolofka maxaa ladhahaa daboolka ayaa ka jabay laakiin aan wiili daboolku ii yaalaa bahashadana aaday u qurux badan tahay marka alaabaha aan soo iibsaday ayay ku jirtay waana soo isticmaali doonaa waa arki doontiin idinkama hor dhacaayo laakiin alaabtan hadda geedkaas cagaarka oo fiyooraha maahane inta kale weli ma isticmaalin kan cagaarka ee fiyooraha iyo midkan maxaa ku yiraahdaa musqusha loo dhigay maahane inta kale alaabahan aan iibsaday maan isticmaalin soo markaas soo isticmaalayn waa isla socon doonaa haduu ilaahay idma si aad u aragtiin walaalay sida arkaysiin meeshaan kartoonkan hadda aan furayna waxaan ka furay oo iigu jiraan shumac iyada bahalada la gashto bahasha shumacyada waa gashan kartaa actually falaawasna waa gashan kartaa laba xaba dhalo waaye oo isku xigaan midaan mid ka sii yarna way jireen laakiin labada xaba xoogaa waa waaweynkooda normaalka ay yihiin ayaan qaatay walaalahay waa kana midaan ayaa haddana kartoonka aan ka furtay bahashan ayadana alaabta soo gatay ayay ku jirtay oo la raqiisiyey aad ayaan uga helay yacni waa bahal yaroo flowerska aad saaran kartid oona qurux badan oo yar gaaban yacni waa ka helay dhisaynkii u samaysan tahay waana iska soo iibsaday maadaama beec ama qiimo aqli gal aheen oo raqiis saa-id ah ee aheyd ayaan iska soo iibsaday ayadana walaaladay alaabadan aan idin wada tusay hadda waan idin soo tusin doonaa meelahaan kusoo isticmaalo haduu ilaahay idmo qaarkood waanba isticmaalay yacni waad aragteen sida flowerskaasoo kaleeta oo cagaarka iyo cadaanka ah laakiin inta kalena waan idinla soo wadaagi doonaa haddana waxaad ileeyahay macsalaama